ilaayo wadila dhigantay sidii video maniyo luulub xooti jiilaal dhamaad kan ileediyada hara dhacay dhayalay gumoodan waxa ugu dhacay jacayl oo dhuuxiya lafayel buulaha dhixdiisu dhismayga semestarna ayaga dhaweyn kuwa kaba dhaadheere dhamalba loo xidhay marka ay dhaqaaqanka ilaaca dhamanada dhuukinaya suuqyada iyo dhammaan dumarkoodil haddii goodharaar kacdinta gobola oo dhigo ana la dhex taagaana lagu dhex taago milaankaaga doorsadaas mayka maliyaad maayaga dhaawicin haddaan dhinaca lay dhiganay adduu calaf ku dhiganyay marunbaa nabta haddii dhinacaaga joogay iqaqba dhambalada soo dhib waraaqaadna soo dhinayadhoojxal nin batii ku dheerbaa dumar ugu dhaal badan annaaday dhaawacay dhool baro ilaaciya dhabankii buraaqiya nebiga sabtuu dhalay qorx wada dhiganta anoo kula dhaqaaqo kula dhoofo mooya miyaalayba dhigaya hurdidaba dhammaanta dhala looma siyaadan ku gaamaya anigu kuma jecli kumana jeedayga george gaadhiga burca wey jirtaa ku jeedjeedi laamiga maslankana aad jeersayn maadaan idaba jabacsan anigoon jacayl yahushiis kuma jirin waraaqaanu jarjarnay jecjecna ballaadna maadaan